دونا الله ويعدد كل سنة هش سدورك سنجرسية دقال هذا يكون ريخ دين الله ونبت كوسو الديرة الله ويأول الهان استيلي دينك على قادة دنبي يدي غبي على دي قرشي يدي يدى ديبا درمانتي أنت علي يلو يا حري يدايا مدحويني قرنكات ما أهيد مدحويني ورديق لي إيو ماشل هذا حمر إيو ديني لي إيو مايا مدحويني قرنكات مدحويني قرنكاتاي وأنا كسود ويني دكتي ديجا إن كان كي يمد باكو دورتي تستور كفدرال كاي كوكو دورتين كي باتاجن سوماري أنا كاسيا كو رقميسا yar ee shan jirka lix jirka toban jirka hal dikara in uu ereyga wacal afkiisa soomaaliyo qaad oo adag markaan aan xaqiiqada ka lixleeyaan ereyga wacal la yiraahdo ama garac la yiraahdo ama baaster la yiraahdo ama wax la rabaa la yiraahdo inuu luqadda la rabaa lagu sheego inuu afkiisa soomaaliyo cid ku sheego baa adag dawladdu waxay ku noqotaa dawlad shacabkeeda hadii marka shacabki aad wada diido oo shacabki iska wada horkeento anuu ma garanayo siday dawlad ku noqon karto anigoo abka si toos ah ugu dhufanaya shaqada madaxweyne kursigaaga hoostiisa aad qodaysaa adiga oo aan kaa soo wareegin kala tageen nin walbaaba meeshii deegaankiisa ahaa in uu maamul ka sameysto uu wanaagsado uu hagaagsado si ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin walba markuu wax wanaajiyo la isugu yimaado mashquulshay ismaanyo shaqo walba way joogtay oo ay qaranimadii waa lumiyeen oo wixii arrimo dabeed waa lumiyeen oo amnigii gudaha waa lumiyeen oo maxay ahaayeen ay wax allaale wax shaqo ah oo aan kismaanyo ahayn dawladda hadda ma haysaa ma jubadaan shaqo kale dawladdu ma hayso jamhuuriyadda federaalka soomaaliya abdikariim guuleed wuxuu afkiisa ka yiri jubbaland wacal bay dhashay jubbaland wacal bay dhashay micnaheedu waa maxay Jubbaland have full right to stand as a to form a federal party and no one can stand in front of them. No one. Xildhibaanada waxaan rabnaa inaan iskaga ogaano xildhibaanada mudashay naga jooga waxaan rabnaa inaan uga yeedhano maadaama waxay u muuqdaan niman aan damiirkooda uun aad wax u dareemaynin waxa inagoo jaaliyaadkii intan oo isugu nimin aan mataqaanaa dareenkeennu maalin walba aan baaq u soo jeedinayno todobaiyo todoba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka hal qodob ah oo tilmaamaya maamul goboleed inuu madaxweynuhu la kulayahay kuma jira dastuur waxaa sharaf inoo ah maanta inaan halkan kusoo dhaweyno ama aan ku qabano xafladda taageerada maamulka cusub ee Jubbaland sharaf weyn ayaa inoo tahay waxaa kaloo sharaf noo ah inay banaalka noo fadhiyaan in aqoonyahan xasan cadde haddaan dhinac iska bilaabo oo ah qoraa soomaaliyeed ahna muxuu ahaa raggii macalimiintii soomaali jaacad wax ka dhigi jiray waxaa ku xiga ogaaska ku xiga isagana waxaa ku xiga isagana sharaf noo ah magaalada inuu nala jooga maanta xildhibaan ka mid ah xildhibaanada puntland ee mudan cabdixakiin axmed khaalid iyo garaad guufe insha allahu tacaala intaa kadib walaalayaal xafladan maanta ujeedadeedu waxay tahay sida aan sheegnay taageerada maamulka Jubbaland sharaf weyn inoo tahay marka haddaanu reer Leinster nahay xafladdaas inaanu qabano runtii waxa inoo tahay sharaf aad iyo aad weyn
انت كتب برنامج كنا مانت إن شاء الله تعالى سيد أسرع دوني سيد ولد دون وحدن وحنوحي رين دون ولكن عبد الداهر وحي كذا بين إذن كانوا حن إذن كعصرنا إن شاء الله تعالى إنا مامورك النظام كأن الله دارتان بين الله الكريم وما سنتين سلام عليكم. يا هذا يا رحلة مركب وحنس لا هي قوية قبل قابضة يسوي لوين تكلم دي رحايا أيام وحنسين هي هذا إن شاء الله تعالى محمد حسن بقول إنه كلمة لبقى كلمتين يا هيلنا كترين كرت أنا وحيد إن دولدو أي أفهمته إن هول أيضو أي كرة فاضلة هي وكرة قادلة هي إن لو فدودي يعني هو مسك هذا سيد وراكسن أو فكرة إنسان قبى تن معناها سيد وهو أركيس لكن هدي لا شريسته وهو أديج دولة داهي مجا فدرال كا معناها إن هو جامينه مدحوينها أما دولة دب حكومة دب وحين نقول إسا إن هالكاسي أي يعني دعوة كسو جار دعوة بقى كسو جار يا سوتها يدي بابا كلسوني اللي بوقا بين غريسا إن على متسؤال أي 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 معناها فوشاي حتى يتابع عضنا وحين غريسا ماشي شلي تأجل إن دي بلوغ النخ وحاذ هو راكسنا معها هيركا إلا جارسيانا ومعناها أي نغو تأدونكي حتى إن معناها هذا الهيو جبالان وستيد سيدي كمذ هيران باسا ميسان إلكان ليسو مالها محي هذي إن حبين يحب حتى الدورة شكل عيسى وح كهذا الهي أو كهذا الهي ملا إن محي هذا إن قل مذوق بجيرته أو عن خير الرجال هنا إن متى غناي سوى نكسناته إد حصلت كويس هاي مشيرته أو هذا الهي صن جبلان ضدك جبلان دجنا أي أتشتي أو فديستي أو متى غناي إن محي هذا إن جوانك جاري إلى الآن هذا يعني واحد منك حقه وكيف مالي ودولتي لو حنو أرقنا هنا نباتكو هيس تدكا ماشي سكوي من أقوني هنالر عقاشة سلادين تلا وغازية تلا محي هذا الشنطة بغولة إرقية ماشي سكوي تلا وحي أي صوت سعرين إن معناها إن قص يفضل على العالم تغنى معناها لقليون oo mata ma hukoomada fariinta aan u faraya waxay tahay in daggaara lagu wada fiirinaya ma aha kaliya Soomaalida gudheeda meesha ay hadda shabka u tumatay ay leedahay anagu caalamkiiba ma ictiraafay caalamku doqomo ma aha uu arkaa waxa meesha ka socdo iyo halka ay wax u socdaan een waxa waqtigiiba ciriiri ah waxaan ku soo gabagabeynayaa dadka macnaha mas'uuliyiinta Jubaland إن أي كدة دالان أمانك إن أي قعن برق وقبطان مامولك جريتان كيسا كما صوهرتو حقا نبذ قليدا سوغيتان كيدا أرينك وغوه ريو يقبريسو دولة جوبالان وإن نغضى سيكوريتيك ينبذ قليدا يكالا دمبينتا إن أي قعن تقوعد كيان أو أينان دبع سنان أنا لقاركين وحالونا إن مامولك جوبالان أي معناها دولة فدرال كا إن دولة دولة تاعي دوينها إن أوجيهين إن دولة فدرال كا دولة دولة تاعي واحد دماء وحمة غناي كإمام بحنا أين نجرين لكن شو دلو هاي كإمام إيسا دولة دي مركها وحنا لنا هاي دولة دبكة هكذا يسوع أو معناها إن هكو إكاتو وحي دستور كهو أقوليه وبالله هايوا نامسنا هاي هدان هير لسترنا هاي يجودهان هدان شريد شو بلان يو كين هايوا inaan cadeynaan runa aan daah ka qaadno lama qarsanayno waanu taageersanahay waan soo dhaweeyneena waxaan leenahay mid Soomaali u dhalatay noqo waxaan mar labaad qireynaa oo leenahay walaal jira soo dhawaadana dadaalkiina iyo juudiga aad muujiseen waa idin ka mahadcelinayna dawladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo shacabkeedaba waxaan uga mahadcelinayaa taageerada faraha badan ay u muujiyeen dawladda Jubaland u dhalatay taana waan qirinaa waxaan siinayaa oo ku soo dhaweynayaa codka kelimad inuu noo yiraahdo ugaas Cabdullaahi Muuse Tareen bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wal aaqibatu lil muttaqiin wa laa udwaana illa 'ala dhaalimiin
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد ولا ليال وما سنتين غير لستر قاب كغروح ضبطن وما ركتي النوس ودويسين هذا والنوس ودويسين خيارتي يرقي فديان لها حقه فديان أنا قاعد نقول مرتقادين قاب قاعد نقول مرتقادين والنوس ودويسين أذ بعد ما سنتين وين كم هاد علينا هنا وحنقول أم هاد علينا يا إلهي بعد ما هاد سكله هرتا خيارتا رجع أضياشا دقنكا ما تغني أقول يها نذا سياسيين تا هي قبلها سيدا شرفت له أي هل كان أقام مغتو وجيوده فرحده أي أقام مغتو والسلام يا سلام تا إسلام كان كل سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أكذب رجي أقول يها نذي أردن ويفديان وأن أنفر يا شركة وحن لقي يا بعده وين أنقص النقطة oo markay ay isku duba dhacdo ciyaartu adey meelo badan baa wax kaga soo baxaya laakiin hadda anigii rabay in markay isku duba dhacdo aan ka hadlo baad la isoo hormariyo waan u bilaabi doonaa insha Allah waxa weeye kulanka iyo galabta waxa weeye saddex wajib uu leeyahay aniga aragtideyda aragtida koobaad waxa weeye meeshii dibba ka dhacay maanta oo xoolaha shaqaalaha ka dhacday baa la leeyahay arintaas oo aad iyo aad bay noo taabanaysaa hadaan nahay dadweynaha ku abtirsan haya Jubaland gaar ahaan Soomaaliya oo dhan oo aan doonayno Soomaaliya inay nabad ka dhacdo inay xabad u dhamaato inaan wiil dambe xabad nooga dhiman oo qolada hadda dhalinyaradu ayagu ma aragtay aad iyo aad farta loogu fiiqayna aan ugu baaqaynay inay ma aragtay joojiyaan xabad oo Soomaaliya dad ma dhamaado dad inta la laayo ewer laga dhigo meeshii dad kuma harin la yiraahdo ma jiraysa laakiin dib waa dhamaada oo dib haduu yimaado waa la ilayn karaa dibkaas oo wada hadal iyo arimo kale lagu dhameyn karaa ma jirtaan oo leenahay dad la dhameyn karo waxaan ugu baaqaynaa caalamka iyo dawladda Soomaaliya وغورين إن حالات دا كتاقن سوماليا هورتا لحاليو أو لغو حاليو ودا هادل تاس واميد قودوي إن حباد لا يسكروا دون الله إن هل كان الله لين هيا يهبل بالله لين هيا أما الدولات بانو مارتي كتورينا ماشا أما قلت دالان يرادات بانو حاقينا ماشا كبحيسا تاسو مجرتو لكن وحاكو في عن سوماليا إن اي ودا هادشو وديباتا دا كتاقن سوماليا لغو حاليو ودا هادل إيا أفسقرت حباد نمد ديغضا لكن نمد بانا ديغضا تاسن تاسن كاقود بايا tan kale waxaan taageerayna oo isugu nimid galabta halkan meelo badan aan ku taageernay kagana hadalnay maamulka Jubaland oo ay madaxda ka yihiin madaxweyne Ahmed Madobe Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe iyo Abdullahi Sheikh Ismaaciil عبد الله فرتاك وان تاغيرنا وانا سو دويننا وحنا كرجيننا اني سدا او دقسها بدن لا ايغونا اي او سو دسان مامولكي يا دولتي يا نظامكي دولغا او بارلمان يا غول وسيرابا انتله اني سو دسان ايغنا وا وا كرجيننا ان شاء الله وانا كلا دردارمين تاسنا وها وي اودياشا مركا هدانو نحي شعبكا سوماليت oo ku abtirsan haya meesha la yiraahdo Jubaland waanu taageernay waana taageerayna waan u duceynaynaa tii waarta oo istaagto jilba dhigata Allah ka dhigo oo lagu aayo maamulkaas iyo jilaadna taasoo intaas aan leeyahay waxa kale oo fariin u direyna dawladda federaalka oo madaxweynaha ka yahay ninka la yiraahdo Xasan Sheikh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahayna ayadana fariin baan u direynaa waxaan leen madaxweyne madaxweynaha qaranka ta ma ahid madaxweyne wardhiigley iyo meesha laada xamar iyo daynila iyo maya madaxweynaha qaranka madaxweynaha qaranka taay waanu ku soo dhaweynay
dadkii deegaanka ka yimid baa ku doortay dastuurka federaalka ay kugu doorteen kiiba taagan Soomaaliyana kaasa ku dhaqmaysa dowlad goboleed kasta iyo oo la mid ah Jubaland iyo Puntland iyo kuwa kale soo socda iyo kuwa kale jira waxa ay ku dhismi doonaan ama hadda ay ku taagan yihiin ama ay xigsanayaan waxa weeye dastuurka federaalka oo madaxweyne adiga lagu soo doortay way intaas oo ergaha ansixisay oo Soomaaliya ka kooban oo meel walba ka timid baa ansixisay baarlamaanka adiga ku doortay baa lagu ansixiyay adiga ku taagan xukuumadda yaa lagu soo dhisay kaas weeye midka ay ku dhisantay oo sharci oo dastuurka ah oo umada Soomaaliyeed ay dooratay weeye midku ku dhismay Jubaland oo nimankaanu ay madaxda ku yihiin oo madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ay ku yihiin golihii wasiiradana aan rajaynayn in lagu soo dhisay baarlamaanka waxaan leenahay madaxweyne Soomaaliya dib way soo martay way ka soo daashay xabad way ka soo daashay xilliga adigu aad joogto waxay ahayd inay u gudubto qaabkii dib u heshiisiineed iyo maslaxad iyo sida ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa laakiin ma aha inay soo bilaabato oo sagaashan iyo labadii ilaa kowdii meesha ay maraysay ee u noqoto oo qarankii dowladayadii aan jeclayn oo ognahay horumarkii iyo baraarihii iyo xilliga ay soo gaarsiisay Soomaaliya ka siyaasad ahaan iyo ka dhaqaale iyo waxbarasho iyo tacliin iyo caafimaad aan ognahay lagu burburiyey hadda inaad u celisa ma aha oo waxaad qodaysaa baan leeyahay anigoo afka si toosa ugu dhufanaya jaal madaxweyne kursigaaga hoostiisa aad qodaysaa adiga oo aan kaa soo wareegin maalma adigayna ka soo wareegin nidaamkan Jubaland wuu kaa horreeyay adiga asagoo dhisan oo socda oo howlgalkiisii iyo nidaamkiisii ay dhisan yihiin yaa adiga madaxweyne lagu doorto waa la hakiyey nidaamkii socday waxaa loo hakiyey dowladda cusub inay la qabsato si ay wax uga ogaato una taageerto una socodsiiso ayna maaragtay u qabato kaalinta ay ku lahayd oo maamulkaas oo qayb qaadata loo hakiyey ma aha inaad maalintii ugu horreysay baa tiraahdo waxa ka soo baxaya meesha la yiraahdo Jubaland ma taageerayno mana taageeri doono inaad tiraahdo afkaaga ma aha madaxweynihii Jubaland baa tahay madaxweynihii Soomaaliya tahay madaxweynihii qaranka tahay wiilka ku nool Raas Gambooni iyo midka ku nool Raas Casayr madaxweynihiisi baa tahay si kastaba cid walba u aragto laakiin inaad isla soo taagto dad baa garabka lagu dhufanayaa iyo dad baa la riixayaa iyo looma dhamayo afkaagii ma aha madaxweyne mucaarada oo shacabkiisii ku mucaarada maana arag laakiin shacab mucaarada madaxweyne waa la arag waxaan leenahay madaxweyne kaalintaadii qabso Jubaland dowladdaadu waa federaal Jubaland federaalka ka mid tahay Jubaland state waxay hoos imaanaysaa dowladda federaalka ah dowladda federaalka ay imaanaysaa dowlad adiga hadda ku garab taagan oo islaaday madaxweynaha booska kugu ciiriraya ma aha jaalada madaxweynaha waxaan leenahay Jubaland taageer wax ka qabo iska dhaaf waxyaalaha aan afkaaga ahayn oo af madaxweyne ahayn oo aad ku hadlayso leedahay qabiil baa laga badan yahay qabiil baa saan la yeelaya maxaa qabiilka afkaaga ka yeersiinaya madaxweynaha qaranka tahay afkaagu ma aha inuu waxa soo maraan waxa weeye afkaagu inaad ku hadlo Soomaali weyn iyo qaabkii aad u hoggaamin lahayd 4 sano iyo 3 sano waxay tahay ma ogiyo wixii hadda waaba dhamaatay wixii ku waaray qaabkii ahaa qaabka aad u hoggaamin lahayd ayaa laga rabaa taas madaxweynaha aan leeyahay xukuumadda aad baan ugu hambalyeynayaa shalayto go'aankii ka soo baxay oo ay ku hor istaagtay xeebaha Soomaaliyeed iyo xuduudihii uu wada hadalka u furay wasiirka arrimaha dibadda arrintaas qaabka loo hor istaagay oo xukuumaddu isugu raacday inayna waxba ka jirin arrintaas waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha ku abtirsata Jubaland oo meesha loo jeedaba ay tahay weliba xuduudayadii weyn arrintaas aad baan uga soo horjeednaa waana ku taageeraynaa xukuumadda waa ku taageeraynaa waana ugu hambalyeynaynaa go'aanka ay gaareen taasna halkaas aan uga baxay waxaa kale wayna ku adkaystaan baarlamaanka baarlamaan waxaad ka timid shacabka
wax kasto oo Soomaaliya dhibaato u keenaya ama kala burburinaya ama kala fogeynaya inaad ka hortagtaan baarlamaanka laga raba hay'adda ugu sareysa Soomaaliya waxa weeye waa baarlamaanka baarlamaanka waa inuu ka hortaga inayna Soomaaliya burburin inayna dib ugu noqonin dhibaatadii 20 iyo 10 sano aan soo marnay oo dawlad la'aanta aan ku nahay oo caruurtayadu ayna arag aran Soomaaliyeed babanaya iyo dawlad Soomaaliyeed haddii maanta baarlamaankii tihiin laana idin ka soo xulay bulshada oo aan rajaynaynay inaad tihiin baarlamaanadii ugu tayaha roonaa oo maanta la soo xulay oo aqoon lagu soo xulay oo waayo aragnimo lagu soo xulay oo wadaninimo lagu soo xulay jaalayaal waxaanu idin leenahay waa inaad ka hortagtaan wax kasta oo Soomaaliya kala geynaya oo dhibaato u keeni kara oo xuduuduhu ka mid yihiin oo Jubbaland falka ay ku socoto dawladdu iyo madaxweynaha iyo xukuumadda ay kula kacayaan inaad ka hortagtaan waa la idinka rabaa taasna intaasaan kaga baxayaa waxaan leeyahay haddii madaxweynuhu dariiqa uu marayo uu ka degi waayo haddeed waxa meesha yaallaa soo in la kala caraaba ma niman deegaan iyo gobol iyo meedna lahayn ma jiro haddaan ku soo noqdo waxaan leeyahay mar kale madaxweynaha kala kaxaynin annaga qoladayada ku jirta baarlamaanka oo u dhalatay gobolka war maxaa tihiin haddaan xoogaa ku tuuro nin baa wuxuu ahaa nin oday oo geel dhaqaalaysa u ahaa geelu dhaqaalin jiray geelu geel badan buu ahaa ilaa 200 halaad buu hormuud ka ahaa ninkii waa xoog yareeyey wuxuu filayay in uu helo cid hawshaan qabata soo u nastaa asagu xaggii xagga markuu fiiriyey wuxuu arkay kuwii geela la uu filayay inay hormuud ka noqdaan waxoogaasi u yara laalaadinayay wuxuu yidhi sagaarayay bira halba wiilkay koriso u kaca adna kaagii wax kaloo ku dara marka waa leh baarlamaan waa baarlamaanada jubbooyinka iyo ciddii taageersan asoo gaabinaya aada baa usha dhulka laygu dhuftay laakiin waxay ahayd in maaragtay aan galabta qaata anuguba ahayd wixii halkan laga sheegayo oo aan kaga hadlo arrimahaas anoo ku hadlahayo magaciina iyo magaca ikhyaarta iyo ragga kan oo dhan bay ahayd laakiin mar haddii lay canaantay haddee nin weyn intaan baqadis waa intaan la arkayn wayaalayr waxaan leeyahay taas saasaan ku soo gaabinayaa haddii dawladdu ay u hoggaansami wada dastuurka ay ku taagan tahay oo gobol gobol ay noqoto haddee wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa iskale xukuumadda iyo dawladda taas intaasaan kaga baxaya waa mahadsantihiin dhowr jeer baa usha la igilgilay oo la soo fiirshay marka waqtiga dambe way noqon doontaa oon ka wada hadli doonaa arrimaha kan qaybteeda ugu badan aan qaadan doonaa insha allahu asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqooniyahan siyaasi xeel dheer oo nala jooga qoraana ah xasan sheekh cali xasan cadde waqtigu waa yaryahay sida muuqata waxaan jeclahay anugu inaan soo koobo dhowr qodob oo aan isleeyahay inaan is-xasuusino waa lagama maarmaan tan ugu horreysa waxa weeye inaan horta marka hore hambalyo u dirno Jubbaland State markasta oo aan ismeel isugu nimaadnaba aan hambalyeyno oo aan idhaahno ilaahay ha idin ka dhigo kuwii guulaysta oo gaarsiiya shacabkooda diirada fog oo ay hegsanayaan isla markaasna dib uga soo kabsiiya muddadii dheereed oo labada dhikayd ahayd ama 20 sano ahayd oo ay ku soo jireen waxaa laga sheekeyn karay runtii kararkana reebay qeyrkood in ay dib ugu soo kabaan ay la rajeynayo insha allah dhismaha dhiman inay dhammaystiraan waxaan jeclahay inaan ka tacsiyeeyo tii maantay dhacday oo runtii ah qodxaha ay daadisay ka mid ah yacni mid ka mid a qodxaha ay daadisay dowladda federaalka ah oo ilaa iyo haddeerto aada mooddo inay ka jabhadaynayso aada mooddo ma ahan run ahaantii xaqiiqa ahaan dhab ah ay ka jabhadaynayso gobolka taas oo markhaati way u tahay in ay dawladdu wasiiradeedii oo ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga ay yacni ku xayirtay oo ay tiri joog sida isagu afkiisa uu ka sheegay ha ka bixin gobolka marka micnaheedu waxa weeye wasiirka gaashaandhiggu waa wasiirkii dagaalka weeye
دولة دمرك هذا ما دحوينه يري هذا رئيس الوزراء يري به يدي عدد كلا تري به سيدا هو شيء فقهي سيرك عشان ديكو ويري الدولة دا اتري حال كان شوك يعني هذا هو حوي الدولة دم ماشي دجال بيوشوك تا يعني فقه ماشي وحوي شوك دجال مركا رنتي وحنا هردا عي قط هاي ما أنت مثل دعدي دجال كيو ماشي وشوك سيدا أنا مسناي وهي تاس دبعتو حال كان ما أنت كدا عي وحنا شعر هاي إن أن دوسة أسارو دولة دويني مسؤول كأهي دحى فدرال كأه ويه هذا كذب بيو أو تاس يو ويه كم إذا أي كتي ما عندنا أي أيد مسؤول ده قاعد دونت وحنا رتشينا يا مال مال ما كم إذا إن أرنتا أي محكمة عدالة هوري ما دونت برتشينا يا لك رتشينا يا وأنا نقول دونين شعب كا خيب شبلان دي جودو ويه هذا كهري سدوا هان شري إنه سن هان دوني ويه هذا كذب بيو وحنا شعلة إن aan u gudbo hadal aad hadda ka hor ka maqashayn ee dawladdu ayadu wax badan sheegaysa in aan fasiraad ka bixino anagoo cuskuneyna sharciiga dalka u yaala waxaad maqashay waxa jira horta intaan halka u gudbin laba sharci baa jirta kulligeen yaani dadka intooda badan ama kulligeen baa taqaanaan bani aadamku laba sharci uu leeyahay sideedaba sharci saddexaad ma jiro waa sharci qoran iyo sharci aan qornayn written law and unwritten law sharciga aan qornayn baa horeeya labada sharci sharciga aan qornayn baa horeeya isagaana ballaaran isagaana ku haga human being in ay u hoggaansamaan midka qoran waa sharciga la yiraahdo norms and values ama sharciga la yiraahdo akhlaaqiyaadka qiyamka etiquette sharciga la yiraahdo sharci qoran ma aha lama qori karaa fariigu ka batay qofka noloshiisa meel uusan ka taabanayn male maba la qori karaa وشرعي يوم بينكم مركو ده شيء لا بالوضي سوون قرنين سيد أنت بني آدم شرين شري دونا شرع جاسو ومورال تيجا قفكة أخلاقيات قفكة ضمير قفكة وأودي ذا يقفك إن وكو حد قد بس شرع جا قرن شرع جاسو سقو دتكو هيرك أي كرلي هين كو حيران وأنا إسكو من دقون كرلي لما هير يعني وحلاقيا أنا غير أو سنتير إن وحشانه ودارت أسوي حشانه أما أفرشرة وحشانه way wax soonaya waaba ilmo yar oo saqiir ah sharcigaas ku beeran oo xishoodka baray oo tusaya wax ilmo yar ka xishoodeen markaad aragto wasiir sameynaya maxaa ku qabanay waxa aad u adag ilmaha yar ee shan jirka lix jirka toban jirka hadli kara in uu ereyga wacal afkiisa soo mariyo waa aad u adag markaan aan xaqiiqada ka lixlixaan ereyga waca la yiraahdo ama garac la yiraahdo ama baaster la yiraahdo ama wixii la rabaa la yiraahdo inuu luqada la rabaa lagu sheegay inuu afkiisa soo mariyo cid ku sheego baa adag wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya cabdikariim guuleed wuxuu afkiisa ka yiri jubbaland wacal bay dhashay jubbaland wacal bay dhashay micnaheedu waa maxay يعني الشرعية أن قرنين أو هيومن بينك كإلى لنا إن أي حد قدبان عبد الكريم واكبوذي سوى وسيرة أيوب تشبيه كتنت وميديا صافر استي إذا عدها دون صافر فريستي وركاس نشجع سؤال شمرك وحوي وزير كسرة أهل لي ما حاكو حقوق كسوية ده حبط ما كسوية وحكي لك كمسوية شرعية كلام إلى لنا دستور إنه إلى لي كمسوية كما يعني هدوس قفك مورال كيسو كعلنا إن إنه شرعية ذا كواحد قبضو ده وحكله وح و و ممكن تردر يا حكله مشرف وحكله واحد بدل مغشين يدور لليه هاي وما راح بدل أو كم ذا الدولة ما راح وينه كم ذي هاي رئيس الوزراء وكم ذي وسيره بدل كم ذي هين عبد الكريم كم ذي كان أيجا أول واحد شو بلان كسر على ما وافق سنة دستور كه وحنا من عند دستور كلا وافق شيء دستور كه فيدرال كسوماليا اللي قلت لسي برلمان كهذا شيره lagu soo doortay gudoomiyaha baarlamaanka lagu doortay labada gudoomiye ku xigeen lagu soo dhisay lagu doortay madaxweynaha lagu soo dhisay ra'iisul wasaaraha lagu soo dhisay golaha wasiirada ku xigeenadooda wasiiru dowli yaani systemka jira oo dhan lagu soo dhisay dastuurka isaga cutubkiisa shanaad ama chapterkiisa shanaad ayaa wuxuu ka hadlayaa nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya qaabka uu noqonayo waxaa la yiri soo gaabi marka waxaan jeclahay inaan si fiican idin tuso macnaha
أن أشيغو أن أخريو أرتينا كأخريو وحكو قرن لكن وان ظلم ريا وان كوبيا قدبك أفرتن إيا سيديداد إيا عطبك إساقا أكترسن أيا وحولي هاي دلكو وحوكا كوبيا هاي قابل اسماتك دلك إيا دولة نيمة وحوكا كوبيا هاي لبقى يبوض وغالكا كو قرن وانا دستورك ميلو بيا لو هلي كرتان قدبك كوباد وحولي هاي قدبك أفرتن إيا سيديداد إيا عطبك شناد وحولي هاي دولة نيمة دا سوماليا إيا قابل اسماتك إيا كالليا وحولي هاي هيركا دولة فدرالكا إيو هيركا دولة ها حبنتا كا دولة فدرالكا وحسيلي هي دولة فدرالكا معنا قضب كأفرتان يساقالا دوحولي هي تيرادا إيو حدودها ما مولادا لسميا إيو تيرادو دا إيو حدودو دا إيو شرعي دو دا وحا سمينا يا معنا وحا لو وحا تيري دونا بولي هي guddi gaar ah oo baarlamaanku sameeyo oo u xil saaran in ay xuduudaha iyo tirada maamul goboleedada dhismay ay sharciyeeyaan oo soo dirsaan oo sharciyeeyaan guddiga isaga intaan la sameeyin waxa la sameynaya sharciyiga guddigaas ku shaqeyn laha waxa la qeexaya awooda ay yeelanayaan waxa la qeexaya inta guddigaas uu jiray arrimahaas waxa u xil saaran in ay sameeyaan la rabaa waa baarlamaanka baarlamaanka Soomaaliya hadda jira wax talaabo ah iyo wax yaani halka fadhi baa u dhamaaday oo sanad soconayay 10 bilood soconayay ee 8 bilood soconayay haddana kal fadhiga labaad baa u bilowday wali kuma jiro ajendayaasha ay soo mareen iyo qodobadii ay soo sameeyeen iyo sharciyada ay ka soo hadleen kuma jiraan in ay gudiga isaga ah iyo hawshi laga rabay iyo gobolada iyo waxooda ay sameeyaan ma in ka hadlay wali kaba soo sameeydu waa dhalin u leeyahay baarlamaanka tan kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay waxa nidaamka federaalka halkan waxa nidaamka federaalku waa laba qaybood oo kaliya waa dawladda dhexe iyo dawladda gobolada iyo maamulada gobolada labada qaybood kaliya way dawladda dhexe waxay xukuntaa arrimaha dibadda saas ugu cadahay dastuurka ugu cadahay yani dastuurka akhriya qodob cutubka sharciyada akhriya kulligiis waxay leedahay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuntaa ciidamada qalabka sida ay xukuntaa waxay xukuntaa maxaan ku jiraa lacagta dalka ee xukuntaa iyo waxay xukuntaa xiriirka maxaan ku jiraahdaa caalamiga waxay ku saabsan bay xukuntaa maamulada hoose oo dhan waxa iska leh maamul goboleedyada federaalkuna sidiisaba hoos buu ka soo dhismaa kor buu aadaa ee kor kama soo dhismaa hoos ma aado qodob kale oo muhiim ah jira oo ka hadlaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iyo ra'iisul baarlamaanku waxaad la socotaan in ay inta gobolada tageen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maxaan ku jiraahdaa guddoomiyaha baarlamaanka intaba waxaad la socotaan in ay inta gobolada tageen guddoomiyaal u magacaabeen dadkii gobolada deganaana aan lagala tashan aan loo shirin aan ergooyin imaan aan shir maamul goboleed lagu sameynayo la qaban waxba yaani wax process oo la maray aanay jirin simple oo sirka yaani ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama yaa meel tagay qof bay soo ku soo dhawaaqeen arrinta iyadana dastuurku muxuu ka leeyahay wuxuu ka leeyahay qodobka sagaashanaad ee dastuurka federaalka qodobka sagaashanaad meel ku qorto qodobka sagaashanaad hala la akhriyo qodobka sagaashanaad ayaa wuxuu cadeynayaa awoodda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka awooda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka haddii ay ku jirto in uu gobol isagu maamul u samayn karo ama ay uu lagu leeyahay inuu u sameeyo ama meel uu ka soo galaba ay jirto dastuurka laga helaya haddayna dastuurka laga waayana haddii madaxweynuhu isagaa dastuurka jabinaya weeye macnaheedu wuxuu ku dhawaaqaa madaxweynuhu xaalad degdeg ah waa waajibaadkii madaxweynuhu halkan ku qoran yahay waa ilaa iyo 17 qodob 17 ka baad in akhrinaya si aan uga jaahil baxno in aanu madaxweynaha uusan shaqo ku lahayn in uu maamul goboleed xataa ka taliyo ka tala bixiyo xataa shaqo kuma lahayn wuxuu qodobka koowaad wuxuu ku dhawaaqaa xaalad degdeg ah iyo xaalad dagaal haddii dalku u baahdo haddii loo baahdo waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu magacaabaa taliyayaasha ciidamada wuxuu magacaabaa xilka wasiirka koowaad wuxuu xilka ka qaadi karaa wasiirada wuxuu saxiixaa sharciyada uu soo ansixiyo baarlamaanku waa in marka hore baarlamaanku sharciga soo ansixiya wuxuu furaa golaha shacabka shirarkooda macnaha ayuu furaa iyo kalfadhiyadooda
wuxuu la hadlaa fadhiga gaarka ah ee golaha shacabka sanadkiiba mar warbixin inuu siiyo waay macna wuxuu la hadli karaa golaha shacabka markasta oo kale oo loo baahdo wuxuu magacaabaa gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah wali dalkeena lagama magacaabin maxkamadda dastuuriga ah waa meeshi dadka kala saar dawladda iyo baarlamaanka iyo wasiirada kala saari lahayd madaxweynaha iyo baarlamaanka kala saari lahayd isqabsadaan dadka shacabka maamul goboleedada iyo madaxweynaha haday isqabsadaan maamul goboleedada wasiirada isqabsadaan meeshi kala saari lahayd maxkamadda dastuuriga ahayd maba jirtaba wax ka hadlayna male labana dhisin wuxuu magacaabaa gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga maxkamadda sare ee garsoorayaasha kale ee heer federaal ah ayuu magacaabaa maaha kuwa gobollada wuxuu magacaabaa jagooyin sare ee xukuumadda federaalka iyo madaxda hay-adaha dowladda federaalka waa wixii heer federaal ah wixii heel macnaha heer qaran weyn wuxuu magacaabaa jagooyinka danjirayaasha iyo qunsuliyadaha guud markuu golaha wasiiradu soo jeediyaan wuxuu qaabilaa diblomaasiyiinta shisheeye iyo wakiilada qunsuliyadaha wuxuu guddoonsiiyaa abaalmarino xushmadeed abaalmarino xushmad qaran marka golaha wasiiradu soo gudbiyaan madaxweynuhu wuxuu kala diri karaa golaha shacabka marka ay muddadiisa xilka dhammaato inuu cafis u fidiyo madaxweynaha xilkiisa waxaa ka mid ah qodobka 16-aad inuu cafis u fidiyo ama ciqaab ka dhimo dembiilayaal maxkamadii ay xukuntay qodobka ugu dambeeya inuu saxiixo heshiisyada caalamiga ah kadib markii golaha wasiiradu soo jeediyo golaha shacabkuna ansixiyo 17-aad qodob iyo xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka dastuurka ugu qoran hal qodob ah oo tilmaamaya maamul goboleed inuu madaxweynuhu lug ku leeyahay kuma jiro dastuur waxaan jeclahay inaan ku daro wasiirka yani ra-iisul wasaaraha ama wasiir jira oo wasaaradaha ka mid ah sida wasiirka arrimaha gudaha uu maandhowt baladweyne ka sameeyo kale ma u bannaan tahay inuu maamul goboleedyada madax u magacaabo waa maxay xilkooda halkuu ku qoran yahay xilka ra-iisul wasaaraha wixii halkan laga waayo hadduu ra-iisul wasaaruhu sameeyo waa jeebkiisa wey halkaas waxaa ku qoran oo qodobka halkaas sheegaya waxaa weeye qodobka 400-aad wey kii hadda aan ka soo hadalnay waa qodobka 900-aad ee dastuurka kanna waa qodobka 400-aad ee xilka iyo awoodda ra-iisul wasaaraha ma badna iyadu waa dhowr qodob awoodda ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid a waxaa weeye waa baa ku qoran madaxa xukuumadda federaalka ah wey waa madaxa golaha wasiirada waxaa xilkiisa ka mid a magacaabista iyo xilka qaadista xubnaha golaha wasiirada wasiir ka mid a wasiiradu diri karaa wasiiradana waa kala diri karaa isaguna waa iscasili karaa hadduu rabo waxaa ka mid a horgeynta golaha shacabka xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay u ansixiyaan si ay kalsooni u siiyaan marka uu soo dhiso golaha wasiirada waajibkiisa waxaa ka mid a inuu u geeyo baarlamaanka si loo ansixiyo inuu qabto howlaha kale ee loogu xil saaray dastuurkan ama sharci kale ee waafaqsan dastuurkan iyo qiyamkiisa dastuurkan iyo micnaha iyo akhlaaqiyaadkiisa wasiirka yani ra-iisul wasaaraha shaqadiisuna waa intaa kuma jirto hal meel ah xataa sharci hoosaadyada la sameeyey xeer hoosaadyada hadda la sameeyey hal meel ah oo tilmaamayso in golaha wasiirada nin ka mid a ama ra-iisul wasaaruhu uu maamul goboleed tago kuma jirto uu shaqana ka qabto cidna magacaabo kuma jirto micnaheedu waxa weeye hadduu sameeyo waa sharci darro wuxuu bilisgareeyey sharci waxaan jeclahay inaan baaq u jeedinno serious ah oo dhab ah in ay is arkaan inaanay noqonin dowladdu inayna noqonin dowlad dagaal ooge inayna noqonin inay noqoto dowlad nabadeed inay noqoto inayna noqonin dowlad dagaal sokeeye hogaamisa ee inay noqoto dowlad dagaalkii sokeeye baabi'isa dagaalka sokeeye waxaa lagu baabi'in karaa lagu joojin karaa oo dagaalka sokeeye soomaaliya lagaga saari karaa nidaamka federaalka saldhig u ah nidaamka federaalka ay waxaa loogu talagalay in lagaga saaro soomaaliya dagaalkii sokeeye oo 22-ka sano soo socday haddii isaga laga leexdana dagaalkii sokeeye dib loogu noqonaya meel kaloo la aadaya ma jirto.
aan jecelahay inaan inta ku soo gabagabeeyo aan iraahdo Jubaland State ha guuleysato Jubaland State horumar ha gaarto guud ahaan Soomaaliya Ilaahay nabad ha u soo celiyo dawladda Soomaaliya jidka toosan Allah ha tuso dastuurka inay waafaqdo oo raacdo Ilaahay ku toosiyo waxaanu leenahay wali waqti baa jira ee haka halka hadda aad maraysaan ha u dhaafin Jubaland assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan isleeyahay aad iyo aad buu mahadsan yahay xasan cadde oo sharciyan taariikhiyan intaba yaani naga qabtiray kana sheekay waxa ay mudan tahay dawladda iyo waxa shacabka Jubaland state ba ay mudan yihiin iyo waxa international ku mudan yahay hadda waxaan isleeyahay bal dareenkeeda ee suugaaneed ee buraanbur ee dubarnimo ee soomaalinimo intaba waxaan isleeyahay muna ahmed abdullahi asiru fuq weyna faana yama fahantin hadii xal gadoosado yasiiru furfuri jiray faana yama fahantin haday gabar weydana gacaliin uu ku jiray faana yama fahantin kismaaye iyo waxa ooyay jubba een laan waa gado waa ju een kismaayo waa een enji marka qarankii la sugaayay maqabiil buu isu bedelay حسن شيخ محمود أنا أقول لك لا يا هاي كنت مركان دين شيخ تليا باس قراهي حسن شيخ محمود تليا يال باس قراهي لكن شعبك يلا تليا هيا أخرون شعبك أخرون شعبك يسالة تشدو فيدريال كي أسابو كي يميد ولي غاي ما أرق نين وحي لقو دور تي دي دور تيس وإنو قاطع وحي أسابو كي يميد وحي لفري وإنو فليا شرعي كان تستوقع وحي فري وإنو فليا Allow ya dalkeni taguya minni madonna Allow ya dadki sana heshis durug san garsiya Dagaladay ku riqden allow nabad ku soo dayra Allow ya walaalahan isdiilay daynu kala qaada Dambiyaday qabyaaladi gashiyo yadiyada dhiba darmanti aan jeclayay allow ya xurriyo daya darmanti aan jeclayay allow ya xurriyo daya damir la wayashiyo allow ya jahliga duuga allow ya darogada sunta qadka dabar gooya doodaaga maqaniyo allow ya danjire radsha wadaniga dabayshada allow ya degmada keena allow ya duqowdi horiyo dubcada u yara ya duqowdi horiyo dubcada u yara soomaalidan dayowdiyo shacbigan dadku wada qatay ee daafaa adduunkiyo kulumay koonfur daacalkeeda waa south africa دفعها أدنكيو كل ما يكون فردا على كدا دعدي يرون طبيا الله دها وجا قدا الله يا داري قدا سعد الدين تاو شجا إنفدي دوشريو الله يا دلك يسيا إنفدي دوشريو الله يا دلك يسيا دانوديو ورد Chiga tira da usara Marka ya darura Irki ya rabka hugu deqa Allow ya duka mada Furo dala gano bera Dal hiskana Allow ya amira duni da gud keda Dollar ka iyo shilin ki yo Allow ya dakhlega yasha iyo shilinkiyo allow ya dakhli qayasha dayartiyo shaqo walba way joogsay oo ay qaranimadii waa lumiyeen oo wixii arrimo dabeed waa lumiyeen oo amniga gudaha waa lumiyeen oo maxay haydeenay wax allaale wax shaqo oo aan kismaayahayn dawladda hadda ma haysaa ama Jubaland shaqo kale dawladdu ma hayso sabab garanay hadday joodiyo ku bixisay muqdisho ku bixan lahayn ala qalmaanta dawladda hadal baa iman lahayn caasimada ay noqoto waxaan kala xusuusinayaa qodob dastuurka ku qoran oo qodobka 9aad inuu ahaa aanu maneynayaa caasimadu waxay ugu qoran tahay in laga wada hadlo inaan caasimad ahayn taana ogaada in laga wada hadlo bay ugu jirtaa dastuurka waxaana xeer ka soo saari doona bay ugu qoran tahay labada gole ee baarlamaanka
ولدي قال بارمان كبيت بابا مقرن السنين بولد هرتاجي سمعت كلامي وأنا ذكر كي يكون كبر كبير نيا وأنا كي كبر حيا أم النجا شو بلا هو اللي سنتي ما أنت واحد من ربع أنت كريا وتاجرو تاجرو ذن ماها تاجرو ذن ماها حفلة ده عن كريا كوني واوكي وصح لكن واحد ربع أنت هاي تاجرو دنا عكسا أنت عقادة شو بلا وحكو سعد الدجال dagaalka ku socdaana waxa ku haysa dawlad dawladdaasina waxaad mooda qaranimada iyo dawladnimada wax kale inay kaga wanyihiin waxay ka qodayso ka doonaysana ilaahay hadda cidna uma sheegin kaliya waxay taagantahay jublaan waa xaraam hatta waxa la waayay hal qodob dastuurka wax ilaahay ma waafaqsana miyaad aragteen iyagoo wali qodob dastuur yare qodob hebel baa iyo jublaan inaan jirin miyaad aragteen iyagoo qodob hebel leh wax badan baa naga naga maqadashay waxaan oo qol qodob ka iyo ka iyo ka saarno qob waxaan kale idin weydiinaya shibala dawladda waxaanu sheegnaa waxaanu ka cadba ka martay dawladda mayega u baahan kaliya oo dawladdu u baahna mise dawladda u baahan mise labadooda way isu baahan yihiin waxa weeye waa labadooda way isu baahan yihiin dawlad labada dawladana baahi badan dawladana baahi badan dawladda baahi badan waayo dawlad waxay ku yihiin waa dal iyo dad iyo dastuur Soomaad garanin shacabkii baan ugu qaalisan waa shacabkii lama arag dawlad shacab ka soo horjeeda laakiin shacab dawlad ka soo horjeeda soo hadda sheegay waa halkay wax badan baa la arkay adduunka way ka dhacdaa waxaan markaa aan idin xusuusinayaa iyadana waxay tahay dawladdu iyada ugu baahi badan hadii la waayo oo dawladdu ay fahmi weydo dawladdana waa dadka wax u dhaqmaysa sidii dawladihii joogay markaynu aadna dawladii ugu waa dabanaa waa dawladda siyaad baxri sideedii because dawladan waxba gacanta ugu jirin oo ictiraaf kaliya adduunka ka haysata oo haddana diktatooriyad iyo arin ciidan ku dhaqmaysa waa waxaan is qaadan karin marka waxaad moodaa waaqac waaqacan ay dawladdu ka baxsan tahay waxaan leeyahay marka taydii horaan ku celinayaa dawladeey arinteenii soo gurruftiri sanad bay hadda maraysaa inta online dawladeyna daa dawladey waxna tus dawladey aan wax tusaalayno dawladey aan wax nala eeg dawladey shacabkaaga baan nahay dawladey sidaa ka daa waa la soo dhaafay dawladey labada arin soo kala dooro mid saddex ayaa ma jiro dadkani awalba waa noolaayeen nin walbaana meeshii isu tegayaa hadda bal xaggii ragga aad bay u bateen dumarku in badan bay xaggooda soo fiirinhayeen waxaan ku soo dhoweynayaa hadda si hare xubeer haddii ay insha allah dhowdahay oon isleeyahay bal boorka hadii horta aan salaamo madaxda iyo dadka maxaa la yiraahdaa ah martida nooga timid Birmingham oo meel fog nooga timid si gaarana aan usoo dhoweyna xildhibaanka Puntland maadaama anagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Puntland ee Leicester waxaan aad usoo dhoweynaynaa oo aad u garab taaganahay dawladda cusub ee dhalatay ee ku dhalatay sida sharciga ah ee federalism-ka ah oo dastuurkeenu uu qorayo ku dhalatay ayaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa annagu kumaanaan taageerin qabiil kumaanaan taageerin wax kale waxaan ku taageerna waa qadiyad bini'aadamkuna waxaa wanaagsan inuu leeyahay wax la yiraahdo qadiyad ama yool uu u socdo yoolkayaga ayaa wuxuu yahay maadaama soomaali heshiin weyday lagu kala tagay dadku ay kala tageen nin walbaaba meeshii dagaankiisa ahaa in uu maamul ka samaysto uu wanaagsado uu hagaagsado si ummadda soomaaliyeed oo dhanna nin walba markuu wax wanaajiyo la isugu yimaado taas weeyaan waxaan ku taageeraynaa taageerada kale waxay tahay dadku markay qurux iyo wanaag macnaha Puntland sababta aan ugu taageerayn reer Puntland haddaan nahay markaad qurux iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo aad heshid walaalkaana karaamadii iyo sharafti baad la jeclaanaysaa marka waxaan kaloo ku daray sababtu waxay tahay dastuurka waxaad inkastoo si fiican uu u qeexay aqoonyahankan halkan fadhiya uu si wanaagsan u qeexay oo uusan u baahnay inaan hadda aan dib ugu noqono waxaad garan kartaan dastuurku maadaama uu ogolaaday laba gobol iyo wixii ka badanba in ay samaystaan waxaad dareemaysaa
إن الشرعي قصده أها يجون أي جبلان إلا كذا أي قصة ما يستطيع تاسنا وتاجر هذا عن مانت سقوط هذا نمت هدان هاي جالية ده يسقوط يمت قلادي هرق لسنيد يا قلادة هذا اسمه طيبة نبا وحيري ولي جر لي جمهلين أنا عن داي هين معبن جبران إن أنا هين نما جور سبير ولي جين جر لي جمهل مركز سالير لابد عن جرنا يا أذو تدبات تنشرة سجر لي جاجه الوان سو إنت أنا جد كتجي يان جر نخصدا مركز أنا نجوس الدولة قبلة كان لسه يي وعدت سو أجا تصور كوه وقرية سيدا الاسكون راعيه هشيل سيدا وحقه تهاي dabadeed ayay arintan ku dhaqaaqeen ee ma aha iskaga soo bood waxay ugu dhaqaaqeen waxa inaan taagan mid kale waxaad ogaataan dawladda dhexe waxay aad u raadinaysaa inay noqoto dawlad quwad badan oo umada dhan xukunta dawladda maxamed siyaad barre ilaahay naxariista jannada ka waraabi awoodeeda uu lahaa sa Soomaalo dhan way isku duubnay لكن هذا ما دام الله كلا فرفرمي معمول كل حكوف عن يا قلا والبا إني معمول سامي سأتوح برهنا يعني هب كمعمول ك سأتوح أذكر كرت هذا نين مركي ماذا حلا قديم بقول باكو قف سامي سأ مركي لكن معمول كأباه دتكو حي برهنا هب كمعمول كلاص سامي هب كلاط نقمو قلا والبا أبو حي كو إيمان سامي سأ ماشي أي شوكتو إن أي ونعكسته أو إيمان أي كقبتو مركي دانو نهرير بطلان شالية ده ده نهاي شو بلان وانو تاجر سن نهاي دي جاية عن وهرينا هيل إيه هوا وانا تاجر سن نهاي وانا جرب تاجر مركا وحن هذا إسلام هاي بلعت كسر عشان خلاص دمر كيسوسي راعي شوائي حسن أنتي هدي Assalamu alaikum, the ladies and gentlemen. Before I pass my congratulations to people of Jubaland, I have got few things to say here. Being a political leader and defending the right of the public is not very easy. Basically, the process of democracy is parallel with Islam teaching. It's not just Western, it is there before. The voting process of election is considered as witness on choice, on choosing qualified leaders or rulers to rule the nation. As mentioned by Allah subhanahu wa ta'ala in At-Talaq verse 2, and take as witness two persons from among you to witness the election or anything. On another sentence, Allah subhanahu wa ta'ala says, such as you agree for witness election. It is in Al-Baqarah, verse 282. So, my question is, surely, the leader of Jubaland, was he not elected? Yes. The leader of Jubaland was elected by the people, not only one person, not only Qabil, he was elected by so many people. On the other hand, we should know the meaning of federalism, means the system of government in which power is divided between central authority and constitute political units. I am here standing in front of you as Leicester people, really congratulating the leader of Jubaland, Mr. Ahmed Islam. And his deputy, the citizen of Jubaland and the entire participant who travel from different parts of the world. Jubaland have full right to stand as to form a federal party, and no one can stand in front of them. No one. So we people in Leicester, we are fully supporting you, and we are saying we are behind you with He Yehovah. Yes. Again, I'm repeating, leadership is a really, really a great quality and considered in Islam as amana.
and responsibility. A leader is required to meet his obligation to God, the supreme power, as well as discharge his duty towards the people. I am talking to my brother, Ahmed Islam. So, Jubbadan we Israeli, who can stand? Yes. With that, assalamu alaikum. Thank you very much to give me this opportunity. Marlabadi, marlabaad iyo mar saddexaad ba waxaan mar walba u hambalyeynaynaa dawladda cusub ee urdunka ah ee ka dhalatay Soomaaliya Jubbaland State hadaanu nahay Leicester dawladda aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweyneheeda Axmed Salaan Axmed Madowe iyo madaxweyne ku xigeenka General Fartagba waxaan leenahay hambalyo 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 run ahaantii ummadii markii meel soo timaadtay ee maamul sameysatayba maamul mar walba waxa uu ka ficayn waxa lagu yaqaano foodo meel fowdo ku jirto ma waxba kama jiraanin ummad markii maamul leedahay waxa leedahay sharciyiin kala dambeynta ma jirtaa wax walba jira runtii wax lagu farxo dawladdeena federaalka ah waxaan ka rajaynayn inay maamuladaasi wanaaga ay ku hambalyeeso kama aan filayn marnaba inay tiraahdo ma yeelayni insaan maaha marka waana si daro insha Allahu ta'ala waxaan Allah uga baryaynaa inuu ilaahay xaqiiq ku waafajiyo biinillaahi kariim intaa kadib waxaan u yeerayaa gabadh dhalinyarado Zahra Maxamed Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Way ugu kadisteen caawa. Waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Leicester ee reer Birmingham ee Jubbaland. Dhammaan rag iyo dumarba waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxdii sharafta lahayd oo ka timid reer Birmingham ee reer Jubbaland Society. Anoo ku hadlaya magaca gabdhaha Birmingham. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كذب وحين إن بدن مدوين كان بدن دم بعين وما موسى إني إن وحف لدينا إني فانتسيه دولة جبلات كي جبلان أو لغو دارتي مدحوين أحمد شيخ إسلام أحمد مدوبي يو جنرال عبد الله الشيخ إسماعيل فرتاق وحن إلهي كرتشينينا إني نقطه مدي أهرسي دا دلك نظام كلا دنبين سنان عدالة يشعب الصومالية مدي أروريسا يعني إلهي كرتشينينا Jubbaland waxay soo socotay muddo 4 sano iyo bar ah marxalada farabadan bay soo martay waxay la kulantay dagaalo farabadan iyo maamarada farabadan laakiin way ka gudubtay intiiba maanta waxa inoo dhisan dastuur calan iyo waxaynu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen shacabka Jubbaland ha guuleysteen ha adkaadeen waxay u qeylinayaan oo maalin walba dawladdi hanna qoonsadada ku hayaan waa halyeynimo iyo Soomaalinimo ka muuqata oo ay u dhasheen ma ahan iska keen waa wax ay maaragtay hidiyo dhaqan u leeyihiin dawladnimada jacaylka muxuu haytay ee midnimada ummada Soomaaliyeed iyo wanaaga runtii reer Jubbaland wixii la oran lahaa waa la yiri waxaan dhowr kalmadood baan jeclaa inaan iraahdo reer Jubbaland maanta dagaal yar baa dhacay oo shaqaaqa ah anaasiir baa dagaal riday anaasiir baa yiraa wuxuu markaysan ahayn wax leegal ah anaasiirta yar oo dagaalka riday oo ku gardarootay ciidamadii Jubbaland waxaan oranayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo degan Jubbaland ha ilaashadaan midnimadooda iyo nabadooda yar oo maanta Ilaahay siiyay kadib markii laga guuleystay cadawgii inta badan dhowr ka sano cadaadin hayay siin hayay waraabaha dhulkii nabaad guurin hayay oo dhuxusha shiilayay muxuu haytay gubayay waxaynu xusuusanaa xafladii xafladan ka horeysay oo Birmingham lagu dhigayay nin reer Jubbaland oo jaaliyadeena Jubbaland ka tirsan ayaa wuxuu aad inoogu sharxay
للك جبلان يددك دغا سيدا اوكال دغان قبيلة جبلان دغا وافر بويري وحو يري بيرالي كالوميساتو دادك اوسامي فرسامادا iyo kuwa xoolaleyda ah intaas afar ta qabiil kaliya degan kuwaas marka qaba qabiil miya waa dad bin aadana oo muxuu hayto farsamooyin iyo waxyaabo ma aragtay ilaahay ku manaystay uu haysta marka waxa la rabaa inaynu muxuu hayto Jubaland taageerno inagoo kamida shacabki Jubaland taageerno garab istaagno af iyo adin iyo xiil iyo hoob siino isla markaasna aynu garab istaagno shacabka kale oo Soomaaliyeed oo ku jira cadaadiska iyo cabrinta iyo wax aad iyo aad runtii loola yaabo shacabku dawladdu waxay ku noqotaa dawlad shacabkeeda hadii marka shacabki aad wada diido oo shacabki iska wada horkeento anuu ma garanayo sidee dawlad ku noqon karto tigii aynu tuugayno online dawladdu ha aqoonsato Jubaland ma joogno dawladda Jubaland waa state wala ma taabtaan waana muxuu haytay way istaagnaanaysa mar walba waana taageersanahay waxaanan shacabka Soomaaliyeed kale ku boorineyna inay taageeraan Jubaland si gobolada kale oo federaalku ay u istaagnaadaan ee assalaamu alaykum waxaan isaguna halkan caawo martii noogu ah gudoomiye ku xigeenka jaaliyada Jubaland ee Midlandiga ayaale Cali Xuseen isaga ayaan soo gudbinaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu aad iyo aad baan u faraxsanahay jaaliyadii aad iyo aadna waalidiin salaamahaya jaaliyada Leicester wa aniga caawo dhan yani maanta waxaan uga imid markii hore waxaan ka baxay Birmingham baan ka baxay hadana waxaan sii aaday London waxaan aad iyo aad u sugayay jaaliyada Leicester oo shirkeeda nolo sheegay wiil ka hor markii shirkii London aan qabanaynay yani aad iyo aad u sugayay aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay aad baan ii soo dhawayay arintan Jubaland nimba marbu yani yuuslaanka soo kore laakiin Cabdulahi Qaas iyo aniga yaani todoba sano ka hor yaan shir waxaan ugu qabannay magaalada Bristol Bristol buu ka soo guurayo Leicester buu soo dhex galay isaga waraayno marka todobadaas sano waxaan soo bandhignay dawladda ka dhaadan doonta yaani 2006 kii baa aan maleynayaa qaabkay noqon doonayso yaani Jubaland iyo barwaaqadeedii nin kamid ah oo barnaamijka display-ga noogu sameeyay jigjigu joogaa oo dawladda jigjiga wuxuu ka caawiyay waxyaabo far badan uu ka caawiyay dagaal dheer baa loo soo galay arinta aad iyo aad waxa farxad leh marka shirkaas oo aan ani iyo Cabdideeq iyo barnaamijka wixii nooga dambeeyay waxa farxad lahaa oo iyadana aan aad iyo aad ugu faraxsanahay yani qaabka ay arintanadii markii hore aan ku riyoonaynay ay ugu socoto oo yani ay wali u sii socoto aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadka aan wax saas oo dhex yaala u san jirin magacan hadda aynu deegaanadan hadda laga hadlayaa waxaan soo ogaanay markaan Google u dhignay oo aan mataqaanay ka soo bilownay Dhoobley oo aan doolo ku xijisiinay garbahaari aan ku xijisiinay oo aan yaani dhulkaas oo dhan aan gogoshoodii dhignay oo wufud ay u kala socdeen iyo odayaal siday u miray dhashay baan ku faraxsanahay wax dhex yaalay ma laha waxaaba yaraatay dhex yaalay ma jiro ana taa idinku ambaliyeynaya muddo dheer baan barnaamijkaas iyo gogosha aan ku soo dhex jirnay aad iyo aad waxaan u ognahay waxaaba yaraatay ina dhex yaalay waxyaabo yaryar oo maaratay aan mataqaanay Muqdisho inaga yaalay oo maaratay laga mamaleeyaynaa waxaan rabnaa inaan wax iskaga ogaano xildhibaanada Muqdisho inaga jooga waxaan rabnaa inaan uga yeerano maadaama waxay u muuqdaan niman aan damiirkoodu uun aad wax u dareemaynin waxa inagoo jaaliyadkii intan oo dhan isugu nimid aan ma taqaanay dareenkeenu maalin walba aan baaq u soo jeedinayno marka laba qolo oo tirtansiinayna hadda meesha taala jaaliyadana anaga waxaan la dhahaa West Midland Jubaland Society baan la dhahaa iyo waxa jira jaaliyad kale oo anaga naga horeysa jaaliyad kale oo anaga naga horeysa Sahal la dhaho Sahal
يوحين ترتنسيني إن اللي معنا ذاك اسمعي إنك تشوفه بحنا جد مقدشي إنك تشوفه سال محيي الوقبتها إنها ذاك أنا ماشي بدي سال محيي الوقبتها باق بيسو صاران إسلعاو باق بيسو صارايان باق بيسو صارايان أي وحي كدعي اسمعي ما أنت كدعي أي كلاه الله يان عالم كورن يسال إنه وقبتها اللي معنا ذاك اسمع مقدشي إنك تشوفه هل نو كار الله يتي في يوم يذكر كيسان oo wixii ismaayay ka dhacay inuu marka ay iska aqbaleen muqdisho waxa ka jiray inay iska aqbaleen ba halka ay naga tusaysaa marka waxaan ku soo gaabinayaa inaynu xildhibaanada muqdisho naga jooga inay ka soo baxaan muqdisho hadii kale ay hadlaan codki jubbaland ee jaliyadka dibadda aanu ku hadlayna waxaanu ku hadlaynaa inay mataqaanay ama ay hadlaan oo codkooda banaanka soo dhigaan aan arinta kale ee jaliyadka ee qodobka aan rabay inaan ku darsado yaani jaliyadka xilliyada dhaad UK ba horta hooyo u ah jaliyadka caalamka oo dhan ka kacay UK yaani abaabul badan baa laga galay especially gabdhaha deegaanada ka soo jeeda ee Soomaaliyeed ee deegaanada Jubaland abaabul weyn bay dalku waa federaalo dastuur baa diwaan galaye halkaan degniyo gaari sandayrka soomaarine dafaa sanagiyo nugal damalka lascaano dekadeenna boosaasa iyo daranta bargale dunido dhanba wada taqinudug daradiso dayahayo cadcadduna baray wada dul joogaane ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله أبوانا دوي وحنا يدين شيء دكتنا صومالية يوالي ما دكتنا نهر جبلان يو إن بسي قوصن قوصكينا بدا هوينا أما هوينا أما دكوا أما شنرا أما هوينا أما دكتنا تبارك تجد هوي صومالية قوصك دكتنا وقوصنا دكتنا صومالية وعلامة القيامة بسم الله الرحمن الرحيم أنا أكون هذي مجا عقبها رهير لستر المحل ده أو كسر جدا بدلًا وحنا تاجر سنة هاي إن دولة دا بروح ده بدن ونوه قامين يه إلى هاي حفظه الله إن شيخ أحمد مذوبة يو جنرال عبد الله الشيخ أفتاء فرتاج
إلهي وحن وبريا إن إلهي لقرب قاله عدو جودنا عقد هاستوضة إلهي إذن كيس ذلك كش قينا يا إنا إمهاي دم دابيان أما إمهاي توفر قلليان إلهي إجا كوي عشاء قف كي مسلم دلميانا إلهي خالق آية كجاسين يا هل كأجس كوسو جبجبين وحن تاجر سناي جبلان جبلان هنالاتو أرجع حفلة دان إنا يتعي من الصحة من داعظة هذه أذن غفر حسن هاي قبل الله إنا يستعبته عدو ويد الله قبته هاي سكتو بنته هذه أذن وهم بليينا يا ضد سوق بان قابيي حفلة دان قبل ده رجل لستر لما ملك استوى هم أدوينا هلا قد جاي وح إلهي كرجينا يا لبتوين كم أنت دعينا إنه إلهي نجا قبوجيو هو سكتو مع الله نجا دعوة هذه أذن أرين كان غفر حسن هاي ما شاء الله شرف هناك إن ماشل سكوب ما حفلتنا لو دقو دير جبلان والله ما أنت دراك يا بقولك ما بقول هذا وكعسيني هاي هذه هذا متاجر يا هن ولا طلع جبلان دمير لا ويا شيو الله ويا تالي قدوجا الله ويا دروجا دا سنتا قد كدبر جويا دوداغا مغانيو اللو يدن شير الردشا ودانيغا دابايشا داي اللو يدن مدكينا اللو يدن قودي هوريو دوبعا داو يرا يدن قودي هوريو دوبعا داو يرا سومالي دن ديو ديو شعبي غن داتكو وادا قطي ادافا ادنكيو كلومي كنفر داع الكيدا وصوت افريكا دافا ادنكيو كلومي كنفر داع الكيدا داع ديو رنطبيا اللو دها اوغا قادا اللو يا داري قادا سعدا دينتا اوغو شيغا انفدي دو شريو اللو يا دالكا يسيا شريو الله يا دلكايسيا دانو ديو